بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأبو بكر محمد يلحو إن شاء الله ما أنتم حين خذنينا حل أنتم مسؤولين كحساب تا خيب تا أفر إلى باتنات إنه خذنينا وقيب تا لنا إنجليش كمر كينو كأنه أفر إلى باتن أيو نمر يهدو إلى إرادو مسؤولين كا لوا مسؤولين إنه سوون خذنينا مكدي مر كينو شرحنا دمينا كدبنا وحين واحد قال لبحب أكتيفيتيه أنا فيرين إنه أرض ضيدو مركي لغيستان إنه مركا فهم كل اللي كنت تجابين هدو إلهي راه إن شاء الله مسألة يمكن ما تحكو صاب سنان دونان إنفرز فاريشنكا مركا سيفي عن أي نو شرحينا ترتيبنا ونو شرحينا مركا آدي لأسو عطو إلهي راه دو مسألة الكوباد وحوية وحيولي عساسي دان زيبن مين كان كومبليت واك إن 52 دايس إن هومين دايس ويل 13 مين فينش دزيم واك تدبنين أي هور شغل أما شغل مركا كوكا بنكرا أما كودا منكرا كنتون إيا لو مالين هدبا وسأشو حوية إيمي سام مالين أي سدح يتوانين كودا ميكران أما كوكا بنكران هوشي أما هور تالميدا هور تاسو كلا أما تاس لميدا إيمي سام مالين بي كوكا دانيسا إيني مركا كودا ميان سدح يتوانين هدي تدبنين أي هوشو كودا ميكران كنتون إيا لو مالين هدبا سينالكن أركين وحوية كلما نمانكا لبضيو وحا يرانايا وانفرس فاريشن وحا ويه more mean less mean more days ساسو كلوي معنها هدي نمانكي لبضيو نمانكا هدي لبضيو شقادي با انت وقتي شقادي يكو قبان كران با سو يرانيس هدي نمانكي لا يريانا تدبا هدي لغس يريانا وحا كوريا انت محنكور هذي شقادة يكو دبين كران ayasi badanaysa saas weey markan waa inverse variation kuma ka saas weey marka todoba nin baa hawl ku qaban kara shaqo ku dhameyn kara kontini law maalin 13 nin imisa maalin bay shaqada ay ku dhameyn karaan shaqo marka taa la mid hadaba farasti shaqada inoo qabayna waxa weeye weynan helnaa todoba nin haday inta ku dhameyn karaan waxaan leenahay horta hal nin oo kaliya shaqadan kaliis meeqa maalin bay ku qaadanaysaa inoo dhameeyo hal nin oo kaliya waxaan leenahay shaqada meeqa maalin bay ku qaadanaysaa inuu ku dhameeyo waxa weeye a number of days taken by one man to complete the job waxaan leenahay hal nin one person oo kaliya ama one man oo kaliya one man hawshan wuxuu ku dhameyn karaa inta ayaga todoba ah ay ku dhameyn karaan inta maalin ay ku dhameyn karaan inta maalin ay hawsha ay ku dhameyn karaan iyo tirad ay yihiin markii la isku dhifto inta ay ku dhameyn karaan oo kaliya isku dhameyn karaan warka aad loo fahmo inta maalin ay ku qaadanayso todobadii nin inay ku dhameeyaan shaqada oo lagu dhiftay todobadii ay ku qaadanayso hal nin inuu shaqada ku dhameeyo hadaba hadayno todobo inuu ku dhifano konton iyo labo maxaa soo baxaya hal nin waxay ku qaadanaysaa ba marka soo baxaysa 300 lixdan iyo afar maalin bay ku qaadanaysaa hadii shaqada todobada nin ay ku dhameyn karaan konton iyo labo maalin hadii hal nin kaliya loo daayo waxay ku qaadanaysaa 304 maalin ku qaadanaysaa waa sanad iyo xoogow waxaan leenahay marka todoba ninna waxay ku dhameyn kareen hawsha konta iyo laba maalin intay ku dhameyn kareen waxaan ku dhufanay tirada ay ahaayeen waxaan soo baxay 304 maalin 304 maalin macnuhu waxa weeye inta hal nin markaas uu ku dhameyn karo weeyo haddaba waxaan leenahay 13 min 13 nin ma waxaad isleedahay todobaadii nin intay ku dhameyn kareen oo ka yaraanaysa mise ka badanaysaa intay 13 nin ku dhameyn karaan konta iyo laba ay ka yaraanaysa maadaama nimankii la kordhiyay waxaan yihiin inverse variation hadaba 13 nin marka waxay ku dhameyn karaan shaqada 304 waa inta halka nin oo kaliya uu shaqada ku dhameyn karo oo loo qaybiyay 13 nin marka ilaa 13 nin hawsha way qabanayaan balse ninku kaliyiisba uu ahaa shaqada qabanayay wuxuu ku dhameyn karay marka 304 marka 13 nin maadaama yihiin shaqada inay wada qabanayaan u qaybi marka waxaan leenahay 13 min shaqada waxay ku dhameyn karaan 13 min shaqada waxay ku dhameyn karaan marka nu 300 oo qaybin 304 marka nu qaybin 13 waxa soo baxaya 28 days baa soo baxaysa 28 maalin baa soo baxaysa 28 days baa soo baxaysa marka 13 nin hadii shaqo 13 nin ay ku dhameyn karaan konta iyo 2 maalin
isla markaana nimankii laga dhigay 13 nin isla shaqadii waxay ku dhameyn karaan 28 maalin bay ku shaqeyn karaan. Nambarkaas waa nambarka koowaad. Waxaan soo saaray nambarka labaad. Nambarka labaad asnayn soo eegno inuu akhrinno. Abdi can complete a work in 6 days working 8 hours per day. If he works 6 hours per day, how many days will it take to complete the work? Nin kale raa Abdi ayaa shaqo wuxuu ku dhameyn karaa 6 maalin hadii uu shaqeeyo 8 saacadood maalintiiba. 8 saacad maalintii markuu 8 saacadood shaqeeyo ay wuxuu ku dhameyn karaa baa yiri 6 maalin. Hadaba hadii 6 saacadood uu shaqeeyo maalintiiba 6 saac macnaheedu saacadii uu shaqeeyay markuu dhimo oo 6 saac markaa uu shaqeeyo maalintiiba imisa maalin bay shaqada ku qaadanaysaa inuu dhameystiro. Hadaba meesha marka eegto maadaama markii hore saacadu ay badnaayeen maalmaha yaraa now hadii saacadii la yareeyo maalmihii ayaa markaa badanaya. Marka waxa weeye waa less hours per day waa more days. Less hours per day macnaheedu waxa weeye maalmaha la shaqeynayo maalmaha uu shaqeynayo Cabdi oo yareeyo waa more days to complete the work. Maalmaha shaqada uu qabanayo oo bato maalmaha shaqada uu qabanayo dhameystirkooda oo bato weeye macnaheedu. So marka waxaan leenahay shaqadii marka qabaneynaa shaqadii aynu qabaneynaa farasti waxaan ku bilaabeynaa horto halkii saac hadii maalin kasta hal saac uu ka shaqeeyo halkii maalin hadduu hal saac uu kaliya ka shaqeeyo meeqa maalin bay ku qaadanaysaa leena. Waxaan leenahay 1 hour hadii uu 1 hour shaqeeyo per day hadii uu shaqeeyo maalin hadii uu shaqeeyo waqti ku qaadanaysa maxay tahay. Waxaan leenahay marka 1 hour per day imisa maalin buu shaqeynayay 8 maalin buu shaqeynayay 8 saacad buu shaqeynayay 6 maalin buu dhamaanayay. Marka waxaan isku dhufanaynaa 8 maalin 8 saacadood uu shaqeynayay waxaan ku dhufanaynaa inta maalin ku qaadanaysa waxa subaxaya 48 baa subaxaysa oo maalmood baa subaxaysa 48 maalin bay ku qaadatay. Markaysa hadii ninkaani 8 saac uu beddelo oo hal saac kaliya uu ka dhigo maalintii inuu ku shaqeynayo 48 maalin bay ku qaadanaysaa inuu shaqadii oo mid taalamida isla shaqadii inuu ku dhameeyo. Hadaba hadii uu yareeyo maalmihii markaad eegto waxaad arkaysaa hadii uu yareeyo hadii lenfiri if he work 6 hours saacadihii uu shaqeynayo maalin kasta ayuu yareeyay meesha 8 ay ka ahayd markan uu yareeyay. Hadan waxaan leenahay hadii saacadaha uu shaqeynayo uu ka dhigo 6 hours edel maxay 8 hours bay ahayd uu ka dhigo 6 hours birthday weeye saacadaha ama maalmaha ay ku qaadanayso waxay noqonaysaa 48 loo qaybiyay 6 maxaa subaxay markaa maxaa subaxaya 8 baa subaxaysa 8 days bay noqonaysaa marka 8 days bay noqonaysaa. Marka hadii ninka kan markii hore uu 8 saacadood uu shaqeynayay ayna ku qaadanaysay 6 maalin uu shaqada ku dhameeyo hadii uu bedelo saacadii uu shaqeynayay hadduu 6 ka dhigo maalmaha ay ku qaadanaysay inuu ku dhameeyo hawsha waxay noqonaysaa 8 days bay noqonaysaa marka 8 days bay noqonaysaa. Waa inverse variation ama waa indirect proportion. Marka kulama saacadihii uu yareeyo hadduu saacadihii yareeyo waxaa badanaya shaqadii inta maalin shaqadii ku qaadanaya hadduu saacadihii u badiyana waxaa yaraanaya inta markaas maalin shaqada uu ku dhameynay ayaa markaa yaraanaysa. Hadaba labada masalo waa ka activity-ga aan eegno markaba activity-ga. Number 2, a truck covers a particular distance in 3 hours with the speed of 60 miles per hour. If the speed is increased by 30 miles per hour, when is the time taken by the truck to cover the same distance? Halka aad isaga eeg insha Allah ta'ala. Halka aad weeg. Number 2, a book contains 120 pages and each page has 35 lines. How many pages will the book contain if every page has 24 lines per page? Labadana baro insha Allah ta'ala aad ka soo shaqeyso isku soo day maalmaha ku soo baxana hadii aad shaqada ku saxan tahayna waad miisaami kartaa do ilaahay raado waa inoo qaybta xigta insha Allah ta'ala
وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.